qadiimka goleyshan ay si fiican u shaqeynayaan waxay ahaayeen qodobada ay dul istaagi lahaayeen yaa sabab u noqday ba madaxweynaha ma xisbiyada ma goleyaasha marka cidii de habsaamisay doorashada ee in runtii lagu soo saaro muxuu ahaayay in go'aanka ay muteysteen lagu soo saaray ay tahay in waa hagaag komishanka doorashooyinka Soomaaliland waxay maanta si rasmi ah daboolka uga qaadeen inaanay qaban karin doorashada madaxtooyada 13ka bisha November hadaba go'aankaasi ka soo baxay komishanka doorashooyinka haddii aynu eegno dhanka sharciga waxa garabkayga bidix xilligan fadhiya Gareeqaan Waari Ibrahim R oo inoo faahfaahin doona bal dhanka sharciga markaynu ka eegno Gareeqaanne go'aanka ka soo baxay komishanka doorashooyinka Soomaaliland ku soo dhaw بسم الله الرحمن الرحيم ان رونانتي جوان كان ايمانتا سو سارين كوميشن دورشن قرانكو ان واحد ما دورتا جوان اي كموقتي دحدحادنيمو ان يكا باراندق يو فرسه شبرتي جوان كو كدح مقدين جوان كو صدح قودب اياد مودا انو اي كاسو بخين قرار كان كو waxay soo saareen inaani doorashada qaban kareen 13 November wa qodob ay soo saareen number 2 waxay soo saaran iyagu ma ka is eegeen dhinacooda oo xisaabtameen oo wax ka saay eegan inay 9 bilood ku qaban karaan number 3 waxay soo saareen 9 ka bilood shaqada qabanan waxay tahay oo ah inay doorashada muxtada diyaariyaan hadaba saddexdan qodob ay soo saareen run ahaantii markaad eegto waxaad mooda dhamaan wax ku fadhiyeen qodobada sharci koo horta farsamahan ma qaban karaan oo de November waa ognay inay doorashada dhacay marka taay ugu farsamahan ma qaban karaan dhaqaalihii ma hayaan in allahumma salli ala muhammad in sida oo kale stakeholderskii la rabay in loo qabto ilaa dhammaan heshiisin iyo lafdigeed meesha ku jirta marka de technically inaan qabin karay waa muuqata in laakiin qodobadan aad ka cajiibkay soo saaran waxa kamida kowna 9 bilood ku qaban kara halgeeyay qodob mucaaradku inay jeclaayeen 6 bilood inay yiraahdaan qolada xukuumadda ay jeclaayeen baa inay kaba aamusan qodobka ayaa laga yaabaa laakiin iyagu ma ka isqiyaaseen iyagu eegaya dabcan marka ay soo saareen de laska ma soo saaro go'aamada noocana waxaad eegaysaa intaas oo doorasho la soo qabtay imisa bilowba dib loo dhigay marka imka ma ka dib ugu noqotay doorashooyinkii hore intii dib loo dhigay jiray go'aamadii ay ku soo saartay commissionersku waxay ahaayeen 9 bilood 8 bilood 10 bilood meelaha saaya marka waxaad mooday inay igoon halkii dhaxay soo qaateen oo imka isqiimeeyeen inay inta ku qaban karaan laakiin qodobkan is leeyahay run ahaantii waa qodob nuxur aad u weyn oo is leeyahay xukuumadana qodobkaas kama farxin qolada ururada furanayna kama farxinayo waa qodobka saddexaad weeyaan qodobka saddexaad waxa weeyaan waxa yiraahdeen muddada 9 ka bilood anagu waxaanu diyaarinaynaa in diwaan gelinta codbixiyasha iyo qabsoomida doorashada madaxtooyada marka nimankaasi waxa inoo sheegay inaan lagu ogeyn doorashada ururada 9 ka bilood hawshaas ay ku foogan yihiin hawshaas ay ka shaqeynayaan sababtu wax kale ma aha de waxay inoo cadeeyeen ururada xeerarkii lagu galaamahayno xeerarkoodii lama sameynin bajetkoodii lama hayo laguma heshiinin guddida muxaadiyiin gelintu ma soo saarin liiskii kala dambeyn liiskii kala saarista ugu dambeyn ma soo saarin marka sabab ay u sheegan meesha ma taalo sida daradeed waxa runtii inooga soo baxay go'aankooda doorashada hadda loo diyaar garoobay nimankaas ay diyaar ka yihiin ay qabarayaan oo inoogu balan qaadeen waa doorashada madaxtooyada weeyaan tii ururada way iska dhaafeen maadaama aanay sharciyadoodii nahaynin bajetkoodii aanay ahayn siyaasiin aan lagu heshin wali aan la kala saarin iyadoo way ka aamuseen oo way qodob sharciyo waajib kaga dhigay hadda oo muxuu ahaayay xeera dimaba hayaan hadda marka go'aankaas waxaad mooday runtii go'aanad mooday marka dhinac ka saad ka eegto inay runtii muxuu ahaayay sharciyadoodu si fiican u fadhiisiyeen laakiin hawl waxay ka jirtaa oo aan oran karo hawsha waxay taalaa qodobadan ay soo saaran qodobka koowaad oo ah soo kale inaan November ku qaban kareen dukordhin buu tilmaamaya tilmaamaya guurtidii loo kordhiyo ee guurtidii inta fariisato ay ku dhisa ayuu tilmaamaya laakiin sayagu qodobay sheegay waxa farsamo ahaan suurtagal ma aha dhaqaalaan macruuf ma aha magaalada halkaas su'aal baa ku jirto waxa deewa aadin waa in la isweydiyo yaa sabab u ahaa in qabsoon wada doorashada madaxtooyada marka adeemka goleyshan ay si fiican u shaqeynayaan waxay ahaayeen qodobada ay dul istaagi lahaayeen yaa sabab u noqday ba madaxweynaha ma xisbiyada ma goleyaasha marka cidii de habsaamisay doorashada de in runtii lagu soo saaro muxuu ahaayay in go'aanka ay muteysteen lagu soo saaray ay tahay